faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin aha oo saakay lagu weeraray guriga martida ee magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Guriga martida ee weerarka lagu qaaday ayaa waxaa xilligaasi ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo siyaasiyiin kale. Weerarkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari nuuca aan xabbadu karin oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo lagu dhuftay albaabka hore ee guriga martida oo hoy u ah gudoomiyaha gobolka. Wararka ayaa sheegaya in weerarkaasi ismiidaaminta ah ay ugu yaraan laba ruux ay ku gooriyootay, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ay ku jiraan gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Abuule Kareed iyo abaanduulaha qaybta 43aad Koroneel Axmed Cabdullaahi Labaale. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray qayb ka mid ah guriga martida ee degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in qaraxa kadib tiro hooyaal ah ay ku dhaceen degmada Baar Dheere, waxaana guri ku yaala halkaasi oo ku dhintay laba caruur ah oo walaalo ahaa, halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Xilliga uu dhacay qaraxa ismiidaaminta ah ayaa waxaa la sheegay in xarunta ka socotay shir gaar ah oo mas-uuliyiinta waxyeelada ka soo gaartay iyo kuwa ka badbaaday ay ku arrinsanayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilaabanaya gobolkaasi. Ciidamo fara badan ayaa gaaray goobta uu weerarku ka dhacay, waxaana gebi ahaanba la xiray dhammaanba waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Qaraxan ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey magaaladaasi ay ku sii qulqulayeen siyaasiyiin hor leh oo qaarkood la sheegay in markii ugu horreysay ay tahay oo halkaasi ay tagaan. Xilli sanadihii dambe xiisad siyaasadeed ay ka taagneyd gobolkaasi, gobolka Gedo ayaa dhowaan lagu wadaa inay ka bilowdaan howlgallada dagaalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayada oo ay halkaasi ay gaareen ciidamo badan oo Itoobiyaan ah. ila soco